oo muddo een waxyar xilbanaad idin goomaasan wasiir kinto hadlay waxaan rabaa inaan gudoomiye een halkaan ka xuso inay miisaaniyadaani ahayd miisaaniyadii laga shaqeynayay kuwii waqti ugu badan la geliyay gudiga labada aqal ee baarlamaanka ee aqalka hoose iyo aqalka sare muddo 8-10 cisho ah oo maalin walba la shaqeynayo oo annagana su'aalana lagu weydiinayo hay'adaha qusaysana loo yeerayo oo si aad iyo aad u tafatiran loo turxaan bixiyey waxaan rabaa halkan inaan ka xuso baarlamaanka hortooda kuna ammaano ugana mahadceliyo shaqadii ay qabteen guud ahaan baarlamaanka waa mahadcelinayaa annaga wasaaradda maaliyadda waxaa dusha haddana laga saaray lacag ka badan 70 milyan oo dheeri ah inaan soo saarno sanadka 2025 oo dowladda operationkeeda iyo koostigeedu ku kala socon doono waxaan insha allahu halkan ka qaadanaynaa sida tala soo jeedintu ay tahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adaan mudan